السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي أيام هدله كلن كان نوافجيي waxaan weydiisanaynaa inuu ka dhigo kulan barakaysan waayo waxaan ku daraasaynaynaa kitaabka ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. waxaa jiro xadiis cajiib badan oo aan ka hormarinay aayad quraan ah. xadiiskaas wuxuu ka hadlayaa fadliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. saliga nabiga meelo badan uu galaa, laakiin maanta waxaan soo qaadanayaa qiso oo qof ama qoys saliga nabiga badiyey oo deen culays lagu lahaa ilaahay uu ka guday 24 saacadood gudaheeda. haddii qalbigaagu nadiif yahay oo ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarato, isla markaasna yaqiin aada yaqiinsanto, aada aaminto ilaahay inuu deenta kaa gudaa, waa kaa gudayaa. kaliya waxaa lagaa rabaa tallaabooyinka soo socdo inaad qaado. kow horta ilaahay wuxuu amrayaa qur-aanka suurat al-axzaab aayadda 56 ilaahay wuxuu leeyahay ina allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. ilaahay iyo malaa'igtiisa ilaahay ku saliyaan ee rasuulkii ku saliyaan sala allahu calayhi wasalam. cafwan, ilaahay salaatullaahi cala annabiy waxaa lagu fasiray athanaa. ilaahay wuxuu ammaanayaa rasuulkiisa, wuxuu ku ammaanayaa malaa'igtiisa agtooda. wa salaatu lmalaa'ika cala annabiy, malaa'igta markay nabiga ku salinayaanna waxaa la yidhi waa ducaa ee naxariis ilaahay u weydiinayaan inuu u naxariisto, isla markaasna waa ammaan. marka ilaahay wuxuu amray yaa ayuha aladiina aamanuu, waa annagaana ilaahay subxaanta una amray yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. salluu calayhi waxa waaye dhaha allahuma salluu calayhi wasallimuu tasliima. xagga salaantana waxaa waaye markaas ku darto allahuma salli wasallim calaa muxamed. waa siiqada ugu yar waa aad dhihi karto. haddii kale waxaad akhrinaysaa asalawaatu maaragtay alibraahimiya oo ah allahuma salli calaa muxamed wacalaa aali muxamed kamaa baarakta calaa muxamed wacalaa aali muxamed mubaarik. waa sii wadaysaa. laakiin culamo qaar ayaa waxay yidhaahdeen haddii labadan aad isku keento waad soo koobtay saliga nabiga calayhi salaam wayna bannaan tahay, oo ah allahuma salli, ilaahu u naxariiso oo naxariistaada gaarsii nabiga calayhi salaatu wasalaam, wasallim, nabadgeliyey, nabad yeel nabiga calayhi salaatu wasalaam. marka halkan waxaa soo koobtay, soo urursay saliga nabiga calayhi salaam. qiso cajiib badan. marka qisada waxaan ka hormarinayaa ubay ibnu kacab ee nabiga calayhi salaam isagoo la socdo maalin ayaa wuxuu yidhi yaa rasuul allah, aniga aadan kugu saliyaa. markaan kugu salinayana ma tiriyo, macnaha wax badan aan dhahaa allahuma salli wasallim calaa muxamed. markaasaa wuxuu yidhi ilaa intee la eg aan gaarsiiyaa. markaas nabiga wuxuu yidhi maa shita, intaad doonta gaarsii. ninkii markaas wuxuu ku yidhi alrubuc, kabaran 4 meelood 1 meel haddaan ka dhiga ducadeeda adayga kaliya inaan kuu duceeyo. wuxuu yidhi maa shita, intaad doonto, laakiin in zidta haddaad kordhiso fa huwa khayru lak, taas ayaa ka khayr badan. marka haddii nabigu uu yidhi haddaad kordhiso sala allahu alay wasalam, qofka caaqilka wuxuu keenaa marka inuu kordhiyo. wuxuu yidhi ka waran marka haddaan nus ka dhigo. wuxuu yidhi maa shita, intaad doonto. waa in zidta haddaad ka kordhiso, intaas aad ka badiso fa huwa khayru laka, taas ayaa kuu khayr badan. markaasuu yidhi ka waran haddaan ka dhigo thuluthayn. thuluthayn waa 3 meelood 2 meel adiga keliya aan kugu saliyo, 1 meelna ani aan ducaysto. wuxuu yidhi maa shita, haddaad doonto. wuxuu yidhi in zidta haddaad kordhiso fa huwa khayru laka, taas maaragtay way kuu khayr badanta. markaasaa ninka wuxuu yidhi ka waran rasuulka ilaahu sala allahu alay wasalam, haddaan ka dhigo ducadeedoo dhanba adiga aan kaa dhigo. nebigu markaas wuxuu yidhi fiiri, idan yukfaa hamuk wa yukfaru dambuk. wixii hami iyo culays ku saarnaa oo dhan waa lagaa qaadaya. deen hadday tahay, xanuun hadduu yahay, kurba hadday tahay,
ilmo ku dhibayaan oo kale hadday tahay, xaas ku dhibaysa hadday tahay, haddaad xaas tahay adiga ninkaaga hadduu ku dhibayo, wax walbo kurba kugu hayso waa lagaa qaadaya. intaas kaliya maaha, nabigu wuxuu yidhi alay wayuqfaru dambuk, dembigaagana waa la dhaafaya. qiso cajiib badan. nin ayaa lagu lahaa 500 oo diinaar oo lacag aada u badan. qisadana waqti hore ahayd, nin sheekhan ka dhagaystay. markaasaa wuxuu ninka 500 diinaarka wuxuu maaragta u qaatay deyman fara badan oo lagu lahaa inuu kala 500 diinaar lacag badan ahayd waagaas. waxaa laga hadlayaa 100,000 oo kale haddaysan ka badnayn. marka dad badanaa deyman ku lahaa, deymihii wada dadka iska wada siiyey, hal qof uu ka qaatay. haddaba maanta dadku way sameeyaan, dad oo deymo kala duwan ugu leeyahay, hal qof uu u tagaya, deenu ka soo qaadanaya, deentaasu dad ku wada bixinaya, marka hal qof keliya ayaa deen ku lahaanayo. saasaana wanaagsan, intaasoo qof intay deen kugu lahaan lahayd. markii deymaha dadka wada siiyey, ninka waqtigii u qabtay, waqtigii markii la gaaray, muddadii soo dhammaatay, ninkii u yimid wuxuu dhahay deynteedaan rabaa, waqtigana waa la joogaa. wuxuu wallaahi ilaaha ila og, laa amliku shay-an, wax aan haysto ma laha. waa dadaalay, meel walbaan galay, wax aan haysta ma laha. ninkii wuxuu yidhi marka ku kaxeynaya, maxkamaddaan ku geenaya. ninkii wuu kaxeeyey, maxkamaddii uu geeyey. qaadigii maxkamadda ninkii wuxuu ku xukumay xabsi in la xero, maadaama waqti uu haysto, deyntuu ku godi waayey, waa ku xerayaa uu yidhi. ninkii oo deynta lagu lahaa wuxuu ka codsaday qaadigii, ma isiin kartaa 24 saacadood in reerkan kusoo macasalaameeyo oo aan kuu soo laabto. wuxuu yidhi seen kuuga aamini karaa inaad soo laaban doonto. markaasaa wuxuu yidhi damaanadaan ku siinaa. wuxuu yidhi maxaa waaye damaanad? wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaam aan damaanad kaaga dhigaya. wuxuu yidhi maxaa ula jeedaa? wuxuu yidhi waxaan ku dhaaranayaa haddaan soo laaban waayo inuu ilaahay iga saaro ummadda nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. ninkii nin oo wuxuu ahaa ahlu khayr ah, qaadigii damaanadaasuu qaatay. wuxuu dhahay berito iyo casirkaa noo baranaa. ninka waa baxay, ehelkiisuu u tegay, xaaskiisa sheekaduu u sheegay. wuxuu dhahay dhibaa jiro, deyntii waqtigeedii waa la soo dhaafay, ninkii lahaana kuma cafina uu yidhi. wuxuu u geeyey maxkamaddii, qaadiga waa xukumay, xabis ayaa leegu xukumay. marka inaan noqdo waayo berito, caawo keliyaan guriga joogaan idin macsalaameeyo. markaas xaas caqli badanay ahayd, waxay dhahday nebiga sooma dhihin calayhi salaatu wasalaam qofkii saligayga badiyo sida ninkii ka dhiga oo kale, saligiisa nebiga calayhi salaam sooma dhihin wax alla wixii kurba ku hayso oo dhan waa lagaa qaadaya, ilahina waa kuu dambi dhaafaya. intaan la soo daahna ilaahay dembigayga ha dhaafo, kurbadana haysatona deynta ilaah wuu naga qaadayaa. caawa wax walba wax kaliyaanan samaynin, salaada cishaa kadib aan fariisanno ilaa salaada subax saliga nebiga aan akhrino. sidiiyay sameeyeen. salaada subax intaan la gaarin ayaa ninkii iyo xaaskiisa waa hurdoodeen, meeshay ku dhaceen, waa daalanayleen. kumanaan jeer ay ku celiyeen allahuma salli wasalim calaa maxamed. markii meesha ay ku dhaceen, waxyaa badanaa dhacay. ninkii wuxuu arkay riyo. riyaduu ku riyooda u arkay ayaa wuxuu arkay cajaa'ib. nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam, nebi maxamed oo ku dhahayo waa kurbaysan tahay soo maaha? markaasuu yidhi haa yaa rasuulallah. wuxuu yidhi berito markaa salaada subax tukato oo waaga uu kuu baryo, waaliga waa gobornarka, waa maamulaha wilaayadoo dhan u tag, waxaad leedahay nebigaa isoo diray, wuxuu ku amray, wuu ku soo salaamay. ulahay kow horta ka farxe inaan soo salaamay. cafwan, 2 waxaa u sheegtaa in nebiga uu kaa dalbaday deynta inaad iga guddo 500 oo diinaar aad iga bixiso. hadduu ku dhaho nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad aragtay oo ku soo diray, maxaa calaamad ku ah? 2 calaamadood leh aan kuu sheegaya. calaamad koowaad, nebigu wuxuu ii sheegay ilaahay keliya inuu kula ogyahay habeen walba intaadan seexan in 1000 jeer saliga nebiga aad akhriso. xoritaas waa run, cid kaloo og ma laha. si tartiiba hoosaan u akhristaa, ana agtirsado. calaamadda labaad, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xalay saliga nebiga markaa akhrisay 1000kii inaad dhammaystirtay iyo inaadan gaarin shakiya ku galay, waxaa kaa qaldamay nambarkii. iyadana nabigu wuxuu yidhi waa loo dhammaystiray. ninkii markuu intaas maqlay wuxuu yidhi allah waa runtiisa, waa cararay baytulmaalkuu aaday. iyo waxaa kaloo ku jirtay shafeecadayda haddaad rabto
ninkaas deynta ka gud shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa waa ilaahay uu kuu tuugo in laguu dambi dhaafo jannana lagu geeyo waxaa dhacday ninka waa baxay baytulmaalku ka soo saaray 500 oo diinaar 2,500 oo diinaarna gacantu ka saaray marka halkaan marka been ku haystaa waa 500 oo deynta ku gud uu dhahay iyo 2,500 oo farxadii darteeda salaantii nabiga iyo shafaacadiisii uu ninkii u siiyey ninkii oo faraxsan waa orday maxkamadii uu tagay maxkamadda markuu tagay albaabka markuu ka soo galayba qaadigii indhihiisa ku dhacay qaadigii oo dhahay kaale farxadaan ku hayaa kaale qaadigii u tagay wuxuu dhahay barakadaadii xalay nabiga calayhi salaatu wasalaam riya ku arkay riyadaasaan ku arkay wuxuu yiri haddaad ninkaas ka guddo deynta lagu leeyahay rasuulku wuxuu alayhi salaam anna maalinta qiyaamaha waa kuu shafaaca qaadaya waxaan ku oofinayaa deyntaas gudday oo ninkaas aad ku gudday annagana waa kuu gudaynaa deyntaadii oo ah waa kuu shafaaca qaadaya nabiga calayhi salaam saasuu ku yiri isagoo jaajka ay wada hadlayaan albaabka waxaa ka soo galay ninkii deynta lahaa markuu soo galay albaabka xoogu ku soo galay isagoo faraxsan ninka deynta ku lahaa qaadiga wuxuu dhahay waa kan waa wada joognaa anna waa joogaa qaadiga isagana waa joogaa farxadaan idin hayaa waxaa waaye farxadii wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam xalay riyaan ku arkay waxaanoo dhan waxaa sabab ah ninkii iyo xaaskiisa oo ku celcelinayay allahuma salli wasalim calaa maxamed habeenkii oo dhan markaasaa wuxuu yidhi nabigaan riya ku arkay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ninkaasi haddaad deynta ka cafiso anna ilaaha cafis kuu weydiinayaa shafaacadeedaana kuu waajibtay aniga waa cafiyey 500 marka halkan fiiri 2,500 oo ka soo qaatay hadiyad ahaan waaligii 500 oo deynta guud la yiri waa 300 500 oo uu siiyey qaadiga deynta isaga guud uu haystaa qaadiga wuxuu dhahay 500 adiga leh deynta isaga guud ninkii kale oo 500 isagana u dhaafay 4,000 maxkamadda wuxuu tagay isagoo lagu leeyahay $500 500 diinaar wuxuu laakiin ka soo laabtay isagoo haysta 4,000 oo diinaar saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam badi qalbigaaga nadiif ka dhig ilaahay dartiisa u samee allahuma salli wasallim calaa muxamed intaas iyadoo kaba haddaad akhriso oo 1,000 iyo wax ka badan aad gaarsiiso ilaahay hamiga iyo wax alle wixii culays ku hayo wuu kaa qaadayaa wuuna kuu dambi dhaafayaa siduu nabiga noo sheegay xadiiskaasna oo ubaya ibnu kacb waa xadiis xasan ah oo wanaagsan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu